السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته برقوة عنو ونكسنا يندكي سالدين ليه هاي وحد كسودة باتن برامشكا هودي هودي حبينت حالة دالكا وبينتنا ينو حاكا قادلنا عرمها لحريرة وحابه هو وين الدالكا سان هرأي عن إذن كوف شاكرين برامجي ده هرأي داعد وقب حاي أدوغو مغشين بو حانكا قادل دونا هدوه الله يرادو وربحيد بيبي عيدا برمان كدالكا شلاي أيو أنسيحي حالك سيرت كتدوات كسوس وقدا و أنسيحين دونا أمو وعودين دونا sidoo kale waxaan qaybaha dambe barnaamijkeena kaga hadli doonaa siyaasadda la xiriirta doorashada 2022 ka barnaamijkana marti culays ay ino joogto aqoonyahan ka faalooda arrimaha geeska Afrika sidoo kale qabir dhanka arrimaha maamulka iyo siyaasadda ayay ino joogo Ahmed Hashi iyo golada marka hore inaan mikrofoonkayda cadan ku soo dhibeyo mudane ino soo dhigow salaamu alaykum waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka guud ahaan dadka reer Kenya gaar ahaan dadka ina dhigaysanaya waliba dadka Soomaalida ayaan aad iyo aad maanta farxad iyo reenreen weyn bay tahay inaan halkan la joogo walaalkay oo aanu iftiinka aanu karayno inaanu amuraha maanta siyaasiga ay ka jira waddanka inaanu yara iftiino ayaanu jecelahay waanan dhowahay waanad mahadsantihin aad baan kaaga mahadnaqaynaa anagana waan ka faraxsanahay maanta barnaamijka inaad marti aad igu haatid ugu horeyn warbixinta BBI da shalay baarlamaanka uu codeeyay wuuna meel mariyay madaxweynaha dalka ayaa loo gudbin doonaa meel marintaasi shalay warbixinta BBI da la meel mariyay maxay ka dhigan tahay horta بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رمضان مبارك ان سؤال ادو في عن ويان هورتا ارنكو وا جيدي سعود وحا لو سعودا ريرميغو مركي جيلا لا جيران دادكا سوماليكا كو هادلي با فهمي دولتان وحا جيره كلمه ليرادو بيدان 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 مير فوق واخ كاغا موقدو او نين با لو ديرا او ريركا geela in inuu soo halka inay daaq inay laga helayo Yurub BBI waa bidan oo kale wadankan 10 sanadood ayaa dhibaato aad u waaweyn dhinaca siyaasadda ayaa ka taagna khaasatan hadii dhinaca Soomaalida la eego waxaan ahayn rafaad iska hor imaad iyo dagaal sokeye ayaa Kenya ka dhacay hadii jirto dad ay dagaal sokeye ka dhacday wadankan oo burbur weyn ku dhacay waa dadka Soomaalida ee degan gobolka Waqooyi Bari beelahi kale ee Soomaa Kenya dibka inagu ina soo gaariyo guma soo gaarin marka anagu wixii allaalo oo horumar oo dhinaca sharciiga annaga wax weyn bayno tahay waayo dareenka yagi waa ka weeyahay dareenka dadka kale waayo annaga xabad bud askari iyo dowlad aan rabin ayaa taariikhdeenii ino dhaxaysay marka allahumma salli ala sayyidina muhammad 20 sanadood dambe siyaasadii ba aad isu bedelay waa garan karaysaa anigu waxaan raisul wasaaraha ayaan la shaqeyn jiray afhayeenkiisan aha marka waxaanu keenay isbeddel 2007 wala socota wixii dhacay wadanka dhibaato weyn oo ka dhacday constitution cusub baa la keenay devolution baa la keenay yaani hab nololeedka siyaasiga ee wadanka ka jirta ayaa la bedelay maantadan Mandera meesha dadku ka timi oo saaxiibkay isbeddelka devolution ay keentay waad arki karaysaa yaani badnaani waayo weli Soomaalidu siday isu maamusho weli may baran waana jirta wax badan oo corruption ana ku saabsan waa jiraan taasuna waanu ka tacsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku degan marka BBI dan halbowleedii ama nuxurkeedii waxa weeyaan marka doorashooyin marka la galo uu qof konton cod helo ninna uu helo 40 cod ninka kontonka cod helay un ayaa meesha ku fariisanaya 40 kalena dibadda ay ka jiraan waxa marka wadanka soo arkay in laba gobol in maamulayeen xukunka wadanka laba gobol meeshu madaxweyne ku yimi iyo meeshu deputy president ka yimi saddex doorashooyin ayaa la isku qabsaday oo la yiri dhibaato ka jirta waa la boobay
wadanki burbur buu galay dibaad uu galay waad ka warhaysaa markaati ba ka tahay inay demonstrations ka dhacay inay boycott inay ka dhacayse inay beelihii Kenya degana inay cunahays qabteen oo ay dawladdu fariisay weeydo waxaan aragtay ka sii daran in maalin had cad in Raila Odinga lagu dhaariyay Uhuru Park oo la yiri madaxweyne baad tahay wadanka de laba madaxweyne ma qaadi kariyaa dir ma qaadi kariyo sax marka labada nin waa wada fariisteen gacanta isu dhiibeen waxay goosteen inay heshiiya maslaxada wadanka ay ku jirtay inay heshiiya waxay la soo baxeen warqadan la yiraahdo BBI meela yar yar waa jiraan oo aan aad u fiicnayn wax dastuur ah ama xeer dhaqameed ama xeer qaran ila waa xeer qaran weeytaane waa jir kareyaan meel ay dood ka jirto meel ay dadku ay diidsan yihiin meel ay aqbalayaan hadda tusaale ku siiyo imika khaasatan waa kuraasida imika gobolka waqooyi bari waxay ka qaylinaysa war kuraasidii waxaa loo kordhiyay dadkii kale annagana waxba nalama siin waxa ugu weyna ka qaylinayaan taas waay sax waana gartood waa gar laakiin anigu waxaan qabaa inay arrinku inaanay halkaay oolin arrinku waxay taala inay siyaasiyiintii gobolka bari inay markii la asaasay bahashan allahumma salli ala sayyidina allahumma xaristay ninkaasu dhimay waxba lagama sheegi karay jeemankii haaji ba meeshii gudoomiye ka ah siyaasiyiintii soomaalidana waa fadhiyeen waa joogaan markii la asaasay BBI inay iyagu hormood qaadaan oo ay ka dagaalamaan sidii ay u heli lahaayeen qaybtii wax ka heli lahaayeen ayay ahayd qabiiladii kale waaweyn waa Gashaanbuur bay samaysteen arrinkoodii bay meel marinayaan ma garatay laakiin arrinkan ay marinayaan waxoodi gudaha waa ku jirta laakiin wadanka oo dhanna waxbaa ku jira waayo laba xisbi oo waaweyn ba aad u taageersan arrinkan waa Jubiliga iyo ODM-ta haddaad textka akhrisid anigu waxaan qaba wax fiican ba ka badan waxa qalad kale constitution kuna maaha quraan berito haddii aqligiisa la yeesho dhaqdhaqaaqiisa la yeesho kartidiisa la yeesho kuraasida aanu ka rabno waanu heli karayna laakiin inaanu dhagax ku tuurno BBI markaan anagu gaabin anigana igu dar an la Soomaali baan hayay kuraasidii inaanu ka gaabin mas'uuliyadda waxa qaadaya siyaasinta gobolka waqooyi bari xagaag isla siyaasintaasi aad tiri markii hore way ka gaabiyeen waqtigii ay ku habooneed in warbixinta BBI-da waxyaabaha ay doonayaan inay ku darsadaan waxaa dhacday shalay baarlamaanka codba uu qaaday gobolka waqooyi bari laba deegaan baarlamaaneed ayaa la rabaa ayaa loo baahnaa in la kala qaybiyo Mandera iyo South Wajir South Ijara oo halka uu ka imaaday gudoomiyaha BBI-da gudoomiyaha hore lahaa naxariistay labada xilliban halka ka imaanay warbixinta BBI-da shalay way u codeen walaalo waxyaalahan ka hadlayo batam markiisa ninka la yiraahdo Aadan Ducaale isagu tangatangu la jira marka isagu booskiisu iska raacay Aadan Ducaale wuxuu ahaa aqlabiyadda gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka hadduu kursiga weli ku fadhiyay maantana waa codayn lahaa uu saari lahaa dawladdu raaci lahaa isagu xisbigiisa iyo danihiisa buu ka raacay marka waxay ku tusaysaa haddii ay baarlamaankii Soomaalida arrinkan ay diideen oo ay ka qayliyeen inay shalay inay noo inay ku dhuftaa baa haddii dad raganimo meeshii jirto sax laakiin nin walba intu meeshii imi intu istaagay buu xiri maya anagu ma rabno bahasha oo dhibaato inagu dhacday oo sida weey laakiin madaxweynaha iyo wadanka uu jecel lahayn markaas yes baan ku dhufanayna taadeero hadal taas ka liita ma jirto anigu waa rabaa BBI waa u campaign giri waa u dagaalamay ina meel la mariyo baan rabaa xisbigeygi baan rabaa inay meesha gasho waxaana taa ku dagaalamay aniga Langata ayaan doonayaa inaan u istaago Langata waxay leedahay deegaan Soomaalidna waxaan ku dadaalaynaa inaanu halka baarlamaan mid ka helno
halka inaan ku dadalno inaan mid ka helno oo ay Soomaalidu baarlamaan halka ka soo gasho Nairobi kama kunji mid baan ku leena meelaha ee laga diiday gobolka wadanka ayaanu ka qaadan kareyna een weelina ma qabo in dagaalku inay istaagtay inay ijaara inay saddexda county mid inay helaan horta midda ugu weyn xaq u leeyahay wajeer saw horta waxaan arkay MPG wajeerka south oo yes vote greeny hadday jirto constituency u baahan la kala gooyo oo ay Soomaalidu markay iska dhaafto qabyaalada iyo khuraafaadka wajeer south meesha leedahay ijaarada mid bay u baahan tahay mandheerana mid bay u baahan inay ilaahay baa kugu dhaarshay ma saddex MP ba ragas oo dhana gobolka metro iyo governors code iyo bay kari laayay saddex kuraas inay ka soo saaraan meesha maxay meesha siyaasiyinku yihiin haday tahay kari waayeen sax one lay waa gartay BBI hadda shalay baarlamaanka Belmariyay sida hadda ka dhawaajisay baarlamaanka waxaaba ku jira oo qaladaad ah ayaa la sheegay 70 kursi ee BBI da ku jirta oo la rabo in lagu soo kordhiyo dadka sharciyaqaanada waxay leeyihiin maahan wax dastuuri ah IEBC ayaa xaq u ah wixii deegaan baarlamaaneed la soo kordhinaya taasina BBI da ku jirta waa horta IEBC electoral commission ka waa halbowlaha elections ka door weyn bay ku leedahay laakiin national assembly ga iyo county assemblies ka waa aqlabiyadda ummadda Kenya ku nool waa la dhaafiyo gobolkeeni b county BBI document waa la dhaafiyo laba mid weyn aan moogta iska deyna nimba wuxuu yiri Allah hayo hayo maya mar hayga wada yeedsiin sax yaani marna suuqan joogna waxaan u leenahay waa diidne markay timaado inaad vote ka inaad bixisida waad bixileysa marka labada moogta hays mar raacan marka mawaaqif adag waa inay dadku yeeshaan mawaaqif kuna waxa weeye waxaanu rabnaa representation keeni dadki kale wixii helayeen annagana inaanu meel ka teenin xaqayna inaan inaanu ka qaadano xaqaaga lagu siin maayo wala soo dhiciya maal walba waxaad maqashaa gobolka inay ka hadlayaan marginalization baan ku jirno oo dhibaato ay nagu dhacdo oo dhibaa saameeyo way socon doonta haddaan iska celin karin de waa arrinka waa lagu marsin marka anigu waxaan u maleynayaa meesha ay dibku in loo baahan yahay in laga hadlo waxa weeye siyaasinta gobolka ma siyaasinta daacad u aha gobolka oo loo baahan yahay in la doorasho lagu soo celiyo meesha ummadaasi siyaasiin cusub oo dhalinyaro ah oo karti leh oo mawaaqif leh oo raba inay gobolkoodi inay meel mariyaan inay helayaan taas waa su'aal ka guud ahaan dalka xitaa marka laga warbixinta BBI faa'iido ugu jirto marka laga dhaliilo fara badan baa jira la xiriirto BBI da ma Kenyaanka ay midayn doonta ama way kala qaybin doonta waxa hadda cad waxay tahay dadka way kala qaybsameen madaxweynaha ay ku xigeenkiisa ayaa ku kala qaybsan xisbiga ODM naftirkiisa khilaaf kale ayaa jira qofkii ugu dambeeyay hadda daraad xilkii baarlamaanka gudiga baarlamaanka qaabilsan arbaa cadaalad iyo sharciiga ku waayay Otende Amolo marka kala qaybnaan ay keenaysa warbixinta BBI da horta xisbigu marka xisbiga la fadhiyo ninka baarlamaanka lagu doortay tikidka baa xisbiga ODM markaas uu hadalayay marka geedka hoostiisa la fadhiyo oo laga dooday arinka marka aqlabiyada laga helo xisbiga gudihiisa oo meel la mariyo oo saan baan u soconaa adigu shaqadaadi waxa weeye in baarlamaanka tagtid oo aad u codaysid waad doodi karaysaa tala waad bixin karaysaa hadal waad keeri karaysaa laakiin inaad mucaarad ku noqoto xisbigaagi oo tigirkii ku siiyay oo dadkii ku abaabulay oo baarlamaanka ku keen taanigu waxaan qabaa inaanay fiicnayn inaanay qurux badnayn horta dimuqraadiyaddu walaalo waxa weeyaan kala qaybis weeye dimuqraadiyaddu waxa weeye war wax doorta marka BBI majority ama overwhelming majority ama aqlabiyadda wadankan ayaa aad u taageersan haddaan ay taageersanayna waxay ku jabi lahayd county government dadku waxay leeyihiin maayo county government 2 million oo shilin baan nigu walba la siiyay haddii ninkaasu ilaahigiisu la tigi doono idinkuna waxaad awood u leedihiin marka dambe uu yimaado inaad ridaan in la vote idinka leh shacabka idinka dadkan doortay waxaad ku doortay beelihiin aad ku doortay karti kuma dooran waxaad ku doortay reer hebel weeyaan marka ilaa iyo ay Soomaalidu gartaan waa ninkay nagu fiican nagu garasho fiican oo ayna wadi karaya
aanu meesha u dhiibno waxba inuu socon maayo waxbana iimaan maayaan marka isbeddel aad u weyn oo siyaasi ah oo ayaa loo baahan yahay in gobolka bari dadka Soomaalida ee ka gobolka bariga uu ma joogaan Soomaadu waxa joogaan Mombasa waxa joogaan Nairobi anigu kale waxa joogaan Isiolo waxa joogaan Turkana waxa meel walba joogaan waxaan qababa Soomaalida aan gobolka joogin waliba Soomaalida de jooga gobolka joogin waa dadkii gobolka weeyey ma dad kale waa isla dadkii weeyey laakiin waxaan u baahanahay isbeddel siyaasi ah in gobolka inuu ka yimaado oo corruption ka meesha ka socda in la joojiyo dadkii la doortay ee aan himilada dadkaasi aan gacanta ku haynin la rido Soomaalida meesha joogtana dad siyaasi ah oo la aamini karayo oo mawaaqifka dadka meel marin karaya la doorto isla BBI khilaafaadka iyo waxa lagu marsan yahay aan rabaa in waxa ay far badan ka ogaan waxa jirta kawtiyada dalka warbixinta BBI ay u soo codayeen way kala duwanaayeen kuwa ayaa leeyahay laba warbixin ama laba warbixin kala duwan ayay u kala qodayeen hadda aqalka baarlamaanka iyo kan sanad waxay leeyeen dokumentiyada aan haysan isku mid maahan maxay tahay oo jeedada laga leeyahay maxay tahay wallahi waa anigu waxaan qabaa waxaas waa dalqaaf wax hadal weyn maaha hadal miisaaniyadna maaha document waa la geyn karaa meel haday leedahay halka qaladaad sentence iyo qaladaad number page iyo qaladaad yar yar oo wax la sixi karayo laakiin muhiimadu warqadaasi sida u buuxda ummadii way akhrisatay county government ki way akhristeen national assembly gina waa la kaday dadkina waa u codayeen mowaqifka wadankana waxa laga gartaa waa codayn codayntuna way martay shalayna way martay gobolkii siyaasiintii oo dhan ee Soomaalida waxaan qabaa in aadan baray uu quraan meesha ku codayn in la isagu tanga tangu la jiray wala meel mariye marka anigu su'aashayd iyo su'aashadu waxa weey nimankii metelay gobolka soo kuwan hayri nimba wuxuu yiri sharab hadalka ma dambeyn marka hadii iyagu codayeen waxa mura meesha kaga jira baa anigu garanay ilaa iyaga dadka bitilay waa gartay arbaha ugu dambeeyay warbixinta BBI ee kala duwanaanshaha ku jira waxa kamid ah arintan la doonayo in lagu soo kordhiyo waxa cadaalada ombudsman ha leeyahay waxa la tagayaa xurriyadii ay lahaayeen waxa cadaalada dalka waxa noqon qof madaxweynaha soo magacaaba dhibaato wax walba waxa cadaalada laga soo sheegay asaga ay hoos imaanayaan Supreme Court ka Mareykanka madaxweynaha Mareykanka magacaaba haye Soomaali Saudi si fiican uma galay markii meesha Afghanistan the independent way niki markii la magacaabo demel laga soo qabto ma jirto isaga ayaa talada leh laakiin Mareykanka iyo Kenya dimuqraadiyad ahaan laba wadan oo isla barbar dhigay laakiin isla barbar dhigay laakiin mowduucu waa isla meesh waa kula qabayna isla barbar dhigi kareen laakiin annaka de hana yaraysan annaka annaga dimuqraadiyad deenina de meel bay gaadhay adeer waxay tahay hadalku marka isaguna waa magacaaba annaga waa magacaabayna laakiin waxa la siinayaa freedom waxa la siinayaa xurriyad inuu wax ku maamulo marka anigu hadalkaas waxaan arkaa hadal aad u daciif weeyaan waxa siyaasiyan dadka ka soo horjeeda BBI da adeero meesha laga codeynayo taan isku imaano inaad adigu iga helisay inaan anigu helayo tawaan ogaanina laakiin inaad albaabka xagga dambe ka gashid oo tiraada meeshi koob shaaba laga cabiyo oo sambuusadana waa nagu yaryahay taadir waxa soo af Soomaali ma arintan Ahmed Xabaranadooda inay weeli ay haysan karaan dadba shaki ka qaba tusaalo waxa tusaalo loo soo qaadan karaa sanadka 2017 markii doorashada dhacday ee maxkamadda sare ay meesha ay ka saartay doorashadii dib loogu laabto qaladaad dhacay la yiri madaxweynaha dalka uu hadlay wuxuu yiri waxa cadaalada we shall revisit waxa horta mid baa ku sheegaya markay kaliya talisnimadu meesha ka jirtay oo Daniel Arab Moi meesha fadhiyay anigu waa joogaa wax ka carra wadanka mugta haye waa soo noqday markuu meesha fadhiyay waa joogi kari waa inuu xiruur rabay waa carra mar labaad haye mar saddexaad Kibaki baa soo galay Kibaki constitution ki dad lama bedelin mugta 2002 markii la soo galayay wax badan baa la bedelo laakiin kaliya talisnimadu weli waa arkayse marka dabarkan ku jibinay xisbiga la yiraahdo
ODM ba dabarka ka jabiyay kaliista lamada constitution ka iyo nidaamka aanu maanta hayno meel ay dictatorship ka soo gasho haba yaraatay ma jirto judiciary ga iyo supreme court kuna ya ma ka yeelayaan way waxaan ka yeelin waa baan ku sheegay dastuur kan civil rights civil and political rights ka ku jirta BBI da ba maradaad akhrisid wad la yaabaysaa waaba ka skii south africa ka fiican tahay marka anigu ma qabo in kale talisnimadu ina soo noqon doonto laakiin inaanu gaad ka hayno weeyaan madaxweynaha kelmadu weynina waa nin siyaasi ah oo doorashooyin uu galay oo laga helay oo qaladaad ku jireen amba wa ka caro laha amba way oran laha waa talaabo idin ka qaaday waayo anigu waxaan qabayna meeshii aan helay moogta binaadam weeyey marka hadalba ka dhacay u dhe laakiin umaleen maayo inay arinkaasi inay cid u meel marayso inay dhibaato u keento xaqsoorka wadanka waa gartay hadii aan ku warbixintaasi BBI halkaan kaga imaano arrimaha siyaasadda la xiriira 2022 ka ayaan doonaynaa inaan u gudubno isla BBI da waxaabaha BBI da iyo waliba dooda dalka ka taagan waxay ku qototaa siyaasadda 2022 qof walbana waxa uu rabaa sidii 2022 ka oo boos uu ku heli lahaa waxaana jiray isbeesiye siyaasadeed abuurmaya sida One Kenya Alliance waxa jira hadallo marar soo baxay oo ah Raila iyo Ruto inay wada shaqeyn karaan sidoo kale waxa jirta dood ah madaxweynaha dalka Turkiisi dad leh guli dhalinyaro ayaa tahay arrimo noocaas ah ayaa jiray BBI iyo 2022 marka deegaan marka BBI iyo 2022 maxaa isku xiray siyaasad baa isku xiritay haye xaqqa hadaa doonishid anagu hadaan muslimnahay ramadaan tahay inaga sharciiga islaamiga iyo dowladnimada islaamiga ayaa ilaahay nagu faray inay xaqiin tahay laakiin madama halkan dadka aanu kala joogno kala diin aanu nahay nidaamka maanta ka jira waa nidaam siyaasadeed oo loo baahan yahay adigu siyaasiyan inaad ka qayb gashid waxaan ka digayaa Soomaalida inay iska dhaafaan waana la dilay waana la laayay waana laga qaaday waakida wakida waxa loo baahan yahay inay Soomaalidu inay gartaan inay qaanqaad kelmadleeda qaanqaad siyaasadeed inay gaaraan maanta haddii aad isweydiisid Rift Valley way israacsayin haddaad isweydiisid Central Province way israacsayin haddii aad isweydiisid Coast Province way israacsayin mowaaqifka beelaha Kenya ilaa meesha aanu ka gaarnay siyaasadda waa halka weeyaane maxaa u diiday Soomaalida inay isku raacaan mowaaqifkoodi oo ay kala durugsadaan oo ay qayb qayb noqdaan oo aanay midayntoodii aanay meesha ku jirin waxay ku tusaysaa mangabnimada siyaasadda ee aan anagu leenahay halka dhulkii aabo weeye Soomaa dhulkii hooyaba waa ka sii daran marka waad garan karaysaa habnololeedkeeni inay u baahan tahay dhalinyaradii ama jiilalkan soo baxaya inay afgambiyaan oo ay ka tuuraan nidaamka siyaasiga ee ka jira maanta ee dadka siyaasinta Soomaalida oo ay dad cusub kara la yimaadaan Ilaahay baa kugu dhaarshay inta meel fariisto inta adiga beeshaad inta meel fariisto ama inta beeshaad meel fariisto oo ilaadaan Ahmed Hashi baan maanta soo saarayna Ahmed Hashi ma karaya shaqada hamigiisa ma leeyahay hiigiisa ma leeyahay quruxdiisa ma leeyahay aftahanimadiisa ma leeyahay miyuu metali karaya ina taa la weydiino waad arkaysa qaar meesha ku arkay baarlamaanka Soomaalida meesha la ka dad aan hadli karin aan daba kelba kelmadood oran karin ayaa waayo reer hebel baan ahayo halkaas la keenay dadar waa ku jabayna taas hadii taasan u rabno saasan ku joogayna xaqeenina waa la qaada waa la iska qaadan doona marka la weydiina Soomaalida waxa uu war kuwaas wax jira ma inaga dhaafa waxba kama doodan waxba ma rabaan halkaas aan anaguna ku jabin waxba yaanu nimba gabay tiri wuxuu yiri waxba yaanu xeer gooni ah isameyn xoolana isiine xasha lillaahi nin libin ka haystii xumi baa yaabe anigu libinta Soomaalida weligay kama qaadi karay waana ka tirsan laakiin daliisha waa badu cheede garna waa la wada islaame ilaahay baa kugu dhaarshay siyaasadda Soomaalida ma tabjire miy ku geeyaan soo kuwa halka yesa yesa oranayeen
سوما ما كذا هذا الكوهل كعدان كسر لجمرة إيه حاجة سياسة جود ذلك مرة كان إجنو حزب ينقول كينيا لا إنسي مدح ده وككو بيجي هاي جيديون موي مسلم مدافدي موسيس بتشانغولا كلونزو مشوكا أنت حزب قال ل الشاعرين مدح بينها ذلك يلا كل من مدح بينها سبري سلاس وقلين كده بني حزب قال يسميين مدح بينها يحزب بين حزب ما هي تاي دنت وكله مدح بينها مدح بينه موقت حرب ويا هي إنه وحي سياسين تايو تلوين كودوني إنه قالوا إنه قالوا تاسو ده حرية بله لكن ده أنا جو حزب قال أودي أبقى بارتنر كيسة قعدت أنا سسيني isagu haduu taas sameeyo nade xisbigaana day reloadingana isaguna meel kale wax ka dooni doona marka wixii lagu heshiyo way burburi doonta laakiin taas waa la dhaafay oo labadin in sal iyo ses iyo heshiis buuxda ayay leeyeen nimankaasi umalayn maayo inay labadan nin inay ka badin kareeyaan markay timaado siyaasadda wadanka iyo tirada wadanka iyo sida maamulka wadanka saa loo geli doona campaignka hadii la isku daro jubileegan qaybtan Uhuru Kenyatta iyo ODM Raila Odinga anigu ku sheegi maayo wad fahmaysaa inay tahay xisbiga ugu weyn ee ka dhalatay wadanka ee kaanuugii xurriyadda qaaday iyo tan hadii la isku daro waa isla meesha لكن سعيش ماشي تعالى وحاي تاي بدح بينا هالدلكة إن هو جنجر وانا كان وان كينيا لاينسي وان رايلا يس لابد كلها ولا واتن كبدح بينا وحاي شيء سي قالنا نجرين هدي تا رونا هيد بارلما كشل لما مرين بيبي بي هذا وايو ادول بقى يا فور كسي ماشي بي بي اي ده مع الكونات كهذا الكوهات ليس يجا كتشره waayo Brito alliance ka yagi ya alliance ka Uhuru Kenyatta ya alliance ka Raila Odinga ayaa wadankan xoo qabsanaya marka iyaguna kama fogaanayaan alliance kaasi laakiin iyagu oo awoodooda leh ayaa baarlamaanka soo galay waayo waad la socota in nidaamka imanayna mid baarlamaan ah inay tahay oo MPs ku inay noqonayaan wax aad u muhiim ah sababtan anigu u taaganahay langata وأن إن شاء الله كقولي صندوق وحويان برلمان كمركز لوكالنا أنا قصدي دبّد المركز كتير برلمان كان سماه ده ودودي يويلي وربانية ودودي ودودي أيان إن شاء الله لنا ودودي دونا يودت كلاعاتة شو جا مك كنتم كن أو فاميلي بات شو جا لاعاتة الصوماليات وحنكا عطسنا يودت كاسي إن رات سدان سدي ورقدي كعودين لحيان رات سدان وإمام ولكن كتير وضن كان إن كقريب قال هدي أنا سياسة وضن كان رجي وقف عنا وقف ليسنا وقف تنسنا أنا هرجين أنك وح الله الصوماليات وحكيه لي المشي لعنتة مرة وحكيه دولا waxa jiray laba wareysi madaxweyne ku xigeen dalka Brutal la yeeshay mid waxa la yeeshay ninka madaxweynista Jalango iyo Radio Citizen wareysi uu sii wuxuu yiri aniga Raila dhanka xisbi ahaan marka la yiraahdo fikradaha xisbiga xisbiyada dalka qofka uu soo dhawan fikrada ahaan waxaan aaminsanahay isku dhawaanahay waan wada shaqeyn karnaa ama way dhici kartaa in wada shaqeyn hada muujinay ayuu yiri labada wareysi uu saas ku yiri sidoo kale Raila walaalkiisa Oburo Odinga mar la weydiiyay Ruto iyo Raila wuxuu yiri way wada shaqeyn karaan hadaladaasi anigu waxaan ku sheegayaa Raila Odinga saaxiib baan nahay halkayga qabo wax allaal oo xiriir u la yeelan doona William Ruto ma jira ما تشيلان واحنا أُجري وحوي مر خوري أي سياسة دكوا كلا تجان مركز سومالدو واحد ترى هذا مر الدجى الله هاكو دجو مر لواد الدجى أنا إيش دجى وإيساجي هذا الدعاء أي حسب جتبي يجا حد كذا قاقي ويلي وانو بحينا دولة دي بيقول لش قيل لكن روتو سجى حلك رجل زارا سجى روتو حلك هكا قاعد سوما هي المركزي حلك حلك وزير كا ده وحلوه وحلوه هذا ينو قري مسوق ماسك هذا مسوق ماسك قشيد ندوا على جو فريسيني، مركا على جو فريسيني ها أورانين، حزب كا كلا تبيني مبدأ ما، مركا نكا عين كاسا محشلي، أن ما ما بعدي ده أن كودة تشرني أن وضع شغيلني، وهر عد عد من ديدا دبر كي يجلسي، ده مركا مر لبعدين أن كورادو جوري كسوقل،
anigu waali baan u qabaa ninka Raila Odinga nani waalan ma waa siyaasiga ugu weyn wadanka taama yeelayo aniguna ma yeelayo isaguna yeeli maayo haye kulanki gudoomiyaha county arrade governor county ka Kakamega wakil for Baranya u leeyahay Ruto wakil for Baranya wuxuu yahay xubnaha sarsare wiliiba gudoomiyaha kuxeenka xisbiga ODM taasina maxaa loo macnaa haddu doonayo uhuru bula soo hadli kariya laakiin waaqiga wadanka ka jira ama waxa run ah waxa weeye wadanka waxa jira laba qof labada qofna waa ninka leeyahay oo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo raisul wasaari hore Raila Odinga labada nin ba aqlabiyada wadankan haysta wixii soo raacana de waa iyagu yeen nasiibkoodi anigu labada nin ba la jira BBI dan taageersanahay waxaan qaba inay dastuur wax ku oola inay keenayso dadkaygi iyo umadeedii haday dhaliil leeyihiin waa laqab dhalisha mowduuca waa laqab laakin waxaan diidsana waxa weeye siyaasad baan ku jirnay oo siyaasada ka shaqeynayna waxaan u rabnaa in waxna la siiyo war siyaasada wax lagu siin maayo lagu siin maayo waa inaad gashaan buur samaysataa waa inaad dadka xoolo dhaqataa la hadasha maalintii dhoweyd senator Cabreta oo Rochera waanu saaxiibnahay siduu ka dagaalamayay senatka maalintii revenue bill-ki siyaasada soo kale oo hufan baa la rabaa aad baan u taageersanahay senator Cabreta inuu xulufo soo raadsaday oo western province ka soo raadiyay oo wuxuu ka soo raadiyay hebel markii meeshii la keenay dhibaato ka dhacday oo dawladdi digada laga dhigay hadii ay doonayaan Soomaalidu inay wax raaciyaan oo wax hagaajiyaan senator Cabreta siduu wax u sameeyay ya ha eegin gudoon ha ka dhigeen dadka kale ha soo raadsadeen siyaasada hufan ba meesha jira laakiin hadii uun meesha soo fadhiisatid oo tiraad Wacher South ba kursi loo diiday laakiin yes baan siinaya madaxweynaheygii baa jecelahay wadankayga ya salaam ya salaam ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dhageystayaasha taleefanka tooska u fura langata musharax tayla ugu kulay laata kana u tartantida tartaa haye hammigaasi maxaa keenay maxaa kugu dhaliyay horta anigu ma rabin inaan baarlamaanka tago laakiin anigu de waxaan la shaqeeyay madaxtooyada la shaqeeyay xafiiska raisul wasaaraha baan shaqeeyay hay'adaha baa lagu magacaabay nin siyaasadda aad ugu jiray baan ahay pentagonka la shaqeeyay afhayeenkoodii ah wax badan baa soo sameeyay laakiin waxaan arkay in siyaasinta Soomaalida in arinkoodu inaan u feecnayn oo wax aan ahayn habar hebel bay doortay aan ku arkin wax kale oo ka weyn taasi marka waxaan siri war nimba wuxuu yiri kugu dhimay ka dhimay maxaa adigana ku diiday inaad meesha soo istaagtid waxaan ku sheegayaa anigu ma kanin weyn oo siyaasi laga garanayo wadanka wadanka oo dhan baa laga garanayo Mandera hadaan tago meesha deegaankaagi MCA kama noqon kariyo suurtaydi ma waxaan waxaan u noqon waayay bal ishaq waxaan u noqon waayay haybteedii baan ahayn reer Mandera Soomaahay haybteedii demaha reer Mandera laakiin waxa la yaab leh Mandera cid aniga iga horeysay ma jira aniga deegaanka ugu horeeyay meesha kulahay dad baaban ku soo dhaweeyay meesha Garissa seen like Wacherna seen like anigu waxaan leeyahay walaal ma rabtaan meel inaad gaadhaan war haduu yahay ninkii ugu yar meesha ama ninkii ugu badnaa war ninka ugu karti badan ee libaaxina kulli ku dhex jira ninka doorta ushina u dhiiba ragga kale ha ka hor imaado laakiin haddaad odhanaysa tay keenay inagu liitay inagu geel badan baanu meesha u dhiibayna de yeelka hadhow markay BBI timaado oo kursiga dambe fadhiyo wuxuu ku adla garan waayo taa adigu hadli adaa doortay waa gartay aad baduma hadantahay qaybtay ugu dambeysay ugu gudbayna